An interesting conversation wada sheekaysi xiiso leh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Susman official channel. An interesting conversation wada sheekaysi xiiso leh. I can't converse with a loquacious student like you. I can't converse lama sheekaysan karo with a loquacious student like you. Arday hadal badan oo adigoo kale ah. Why sabab? Because maxaa yeelay it's too complicated for me. Aad bay igu adag tahay to draw you out inaan kaa dhaadhiciyo my idea fikirkayga ama ra'yigayga. Because maxaa yeelay it's too complicated for me. Aad bay igu adag tahay to draw you out inaan kaa dhaadhiciyo my idea fikirkayga ama ra'yigayga. We are at a cross purpose waynu ismaandhaafsannahay. So sida awgeed let us calm the matter ina keen dejinay xaaladda and put forward soona bandhigno an interesting topic mowduuc xiiso leh about ku saabsan political affairs arrimaha siyaasadda. I'm not interested in policy. Ma xiiseeyo ama ma daneeyo siyaasadda. Because maxaa yeelay policy siyaasaddu is full of waxaa ka buuxo lies, been and deception iyo dhagar. What do you like to focus on? Maxaad jeceshahay inaad diiradda saarto? What do you like? Maxaad jeceshahay maxaad ka heshaa to focus on inaad diiradda saarto? I'm fond of waxaan ka helaa talking ka hadalka about ku saabsan social affairs ama social media. Baraha bulshada wax ku saabsan ayaan ka helaa inaan ka hadlo. I'm fond of waxaan ka helaa talking ka hadalka about ku saabsan social media baraha bulshada. This is the worst topic. Kani waa mowduuca ugu xun to talk about in laga hadlo wax ku saabsan. This is the worst topic. Kani waa mowduuca ugu xun to talk about in laga hadlo wax ku saabsan. Okay, waa yahay. What is your aim? Hadafkaaga ama ujeedkaaga muxuu yahay? My aim, ujeedkayga is wuxuu yahay to chat with you inaan kala sheekaysto about wax ku saabsan the refugees qaxootida deported from laga soo masaafuriyey America Mareykanka. That sound is good. Taasi waxay u dhacaysaa ama u shanqaraysaa mid wanaagsan. What sort of information warbixin noocee ah ayaad ka haysaa? Do you have about ayaad ka haysaa ku saabsan the impecunious refugees qaxootida saboosha ah from Africa ka timid Asia and Middle East iyo bariga dhexe. I heard waxaan maqlay that the president madaxweynaha of United States of America ee Mareykanka Donald Trump wantiis uu doonayo to evacuate inuu ka saaro these people dadkani who entered into America oo Mareykanka u galay illegally si sharci darra ah. Do you think ma u malaynaysaa that this tani can cause inay keeni karto ama sababi karto setback dib u dhac, negligence dayacaad and conflict khilaaf? It's likely way suroobi kartaa ama dhici kartaa to cause inay sababto mutual misunderstandings afgarawaa loo wada dhan yahay, bad consequence cawaaqib xumo and racism iyo midabta koor. However, si kasta haatee the president madaxweyne Donald Trump decided wuxuu go'aansaday and insisted on kuna adkaystay deporting inuu ka masaafuriyo these people dadkani who can't keep the wool from the door kuwaasoo aan yeeyida ilinka ka celi karin aan haysan macnaha wax lacago gaajada ay kaga hortagaan. Improve your pronunciation. Sara u qaad dhawaqaada.
Improve your pronunciation. Dhawaqaada sare u qaad. Conversation. I can't converse with a loquacious student like you. Why? Because it's too complicated for me to draw you out my idea. We are cross purpose, so let us calm the matter and put forward an interesting topic about political affairs. I'm not interested in policy because policy is full of lies and deception. What do you like to focus on? I'm fond of talking about social media. This is the worst topic to talk about. Okay, what is your aim? My aim is to chat with you about the refugees deported from America. That sounds good. What sort of information do you have about the impecunious refugees from Africa, Asia, and Middle East? I heard that the President of United States of America, Donald Trump, wants to evacuate these people from Africa who entered into America illegally. These people who entered into America illegally. Do you think that this can cause setback, negligence, and conflict? It's likely to cause mutual misunderstanding, bad consequence, and racism. However, the President Donald Trump decided and insisted on deporting these people who can't keep the wool from the door. Thanks. ألف لخر نبي ألف لوس نبي ألف لقول